dadka jaadka cunaa saddex bay u kala baxaan walo waxaa liyaa day and night waa habeen iyo maalinba waa laydhkan habeen iyo maalinba baxaa markaa maali iyo habeenba way cunaan saddexda xilliba way cunaan iyo waxay ka bilaabaan jabalaha waxay cunaan barjaha waxay cunaan biyeraajka waxay cunaan qarxiska marka ana xeer baaba masaliyey aan raaciyo oo idhaahdo xeerka aan qoray qodobkiisa koobaad jiti laba isbaara saddex ayaa wuxuu qoraya ninkastoo qaangaala oo inuu jeebka wax kwaayo subaxa caafimaad ku toosa waraaxda yiilkeeda iyo jabara qabo haddii duur la gaaro haddii duur qeydaha ka booday waa barsho jilibka loo laabo cadceedda hadday la dhudho casho ma naqaani waa biyo raaci saqad dhexe ninkan seexda innaga maaha ee waa qarxisa loo soo jeedo calanka yaa laga seexan ciise hala ilaaliyo dalka somaliland ragba u kaxay hurda lagu qaban markaa min raggaa ka mid a oo habeen oo dhan qayla maalin oo dhanna seexda oo labaatanii sano sa ahaa oo isaga waa pambayr waa noocaan laa masaasu dinaa wuxuu soo toosaa un marka cadceedu dhacdo cuntadana cashun buu ka yaqaanaa minkaasba faarax la odhan jiray ayaa dani maalinta ma ku kaliftay inuu subax soo kaco arrin muhiimaa dhacday inan oo uu yahay weli oo aan cid kale bixin karayn ayaa lasoo doonay wuu ka marmarsooday deedna waa laga diiday waxaa waa inaa timaadaa subaxaasuu soo baxay labaatanii sanana muu arag magaalo markuu soo baxay buu walaahi runta quraaxad maa kuugu dambaysay soo quraacaa laylahay makhaayad buu galay markaa makhaayadda halkii farxalku istaagay waxaa taagan muraayadda markuu eegay oday bidaar leh oo laba anteyna ka taagay oo xerooyina oo gar yaro raha leh markaasuu ee faraxalo faraxalo wuu iska foorsado cabaan markuu taagay abu haddana eegay mise odaygii baa taagay wuxuu ee faraxalo mid ka dambeeyay faaruxo waa adigae faraxalo adiga